munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyay qaar ka mid ah hoboladii hore ee Waaberi ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Waxa ayna halkaas ku soo bandhigeen taariikhdii kooxdii hoboladda Waaberi oo ay uga sheekeeyeen waxyaabihii ay soo mareen. Xasan Aadan Samatar muddo badan ayaa soo shaqeynay, meel la arkaa isla tagna festivaalada dibadaha. Marka ugu dambeyna waa taad aragteen. waxaan la aruuriyay inta ugu wanaagsan oo fanaaniinta Itoobiya nimid shirkii 1992 waxaan sameynay rawaayad lili yidhaahdo duminaye sidee dib loogu dhisaa markii burburka dhacay. Heesaan sameynay aniga Cabdi Maxamuud isaga iyo Allaahu naxariista Faadumo ayaa qaadeen hees. Hadda heesiyoon dib u habeeyey oo Xasan qaaday laxniga anigaa sameeyeyo ayaan hadda rabnaa inaan ku furno saad u maqashiin. dalkaygu Xasan baa qaaday. ninkaan odaya hostiina taagan axmed naaji fanaan soomaaliyeed masrax oo dhan isku xiran stage saacado socona ninka samayn kara waa kadhig. Xasan Aadan taariikh inuu ka sheekeeyuu rabaa hoobalada waa beri jaba isla soo marnay marmarka qaarkood annaga ayaa riwaayad iska samayn jirnay annaga dhexdayada ah marka Xasan xoogaa yar inuu ka sheekeeyaa rabaa. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen nagu weyn, waa habeen Ilaahay nagu sibay, waa habeen taariikhda noo gelaysa intaasoo fanaano isheshay isaga oo uu naga maqnaa Xasan Aadan Samatar Qaasim maga laga miskiin maaha sacabkana dee aada noogu tuma dee aada ugu tuma waa hambalyada iyada annaga isu hambalyaynayna. Mabruuk yaa banaat baan leeyahay, mabruuk yaa Waaberi. Jaliidu waxay ugu talagashay Xasan waxaa jaliidu ku guuldareysanaysaa awood. ugu dambeyntii fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan iyo dhiggiisii hoboladda Waaberi waxa uuna ka sheekeeyey qaar ka mid a taariikhihii ay isla soo mareen. aad baa umahadsantihin sidaa ii soo dhaweyseen aad iyo aad fanaaniintiio in badan ismoogeenna waa isaragay mari waa jirtaa maclimada weyn mari musaakadiba dibaa udhigta aniga mari usaba kowisteedki waxaan ka dhignay kuweyt barnaamij sabuudigaan uwa socona markaasa tiri xasano muxramka buxuu ahaa xasan muxram ma ahaa ilaan guur haal muteed waa in laba qofoodee saxaabaa moogii walaalka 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 xasan kuwas san yaa laabati carad waxaan u sheegnaa waa isqarnaa balleen beena u sheegna sidaa ku kalleysa bayuu faynuusa ay soo hartay yaa italiyaan tagmay faynuuse yaani hadda waa daji istaag baa loo soo dhigay oo saa u gariiray mabta markaasi tiriyu inta kaay kooliyaari biyani kuy way hadda cosa questa carne è nervosa kuka waa nervis isku yeeri yeeri hadda gola fiir qaada لكن هذا بدي هذا تريد كورتانو من شافو دي أخبار رأيي دي بدي أخبار حركة شو صار هذا وين مسكين رأيي على كوتاي مسكين تاي هذا مشي من مسكين تاي هذا لعب هايو هذا كوري وحلو تري رجعي وينكما وحي أصلاً تكوكي أنا حاضر هذول هاي اللي هو ناس اللي هذا هذول جوهم أوه ناس والله جواتا أنت تا الله صحتي نقدر قمر مش هذا سنتين بقول فيه بقول
Yusuf Garabay, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.